السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عنا وناكسن دي لهانتين بدا وضيال هل كانوا تلفيشك عالمي بدا عستواني فور تيفي حرمتي سقودة مقالة دهار جيساء دا وضيال وحان سوق عني هذه هادي سوق دبنشر نور واحد دلك قوده سياد دوينها عالم كان دين كاهيني وركماته وحميس وحسين ساني قول اتشاه عبد محمد قد بدا وركين او قد وركران لنا وحاكم دا wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa maanta waxa ay qabatay shir lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa ciyaaraha Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa waxa uu baaq u diray labadii beelada oo dagaalku ku kala dhaxmay deegaanka Ceelafweyn. Wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland ayaa waxa ay soo kordhisay adeeg cusub oo ay ku wada xiriiri doonaan wasaaradaha dalku. Israa'iil ayaa waxa ay duqeyn u geysatay saldhigga dalka Iran ku lahayd gudaha dalka Suuriya. Taawadiyan intaas waa qodobadeena warka ugu doorka roolay imkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan.